adigoo dhallinyaro ah, dididkaaga ee dhuuxaada aan weli ka caana dhammin haddii lagu dhedheeliyo siday dhallaan habeenno dhallan, dabta lagu saaro, subag lagugu dhoobo, dhibta ka daaya la yidhaahdo, weligaa dhoohana unbaad haanaysaa, dhabtii dhug ma yeelanaysa. Ragga, dhabtii dhib baa wax bara, niman dhididin, waayaha dhowr mar u dharbaaxin, dhallaanka la da'di iyo kama soo dhex muuqan karo dhalinta asaagiisa. Inaan ku dhiirigeliyo ana laifti ila dhaaftid, dhabti xal maaha. Commentaga ku dhiiqa dhabo magacaaga inaan ku dhawaaqo, dhabti waad ugu leedahay dhaaraha dambe.